aniga iyo wixii saraakiile aan wato iyo nin faysal oran jiro cadaalada halka sii jiray iyo xasan firato iyo xasan faarax baa laoran jiray inteedaasna iyo nin daawuud laoran jiray inaan burco dagaalka galno berbera waxaa qabanaya lugooyo iyo awil iyo saraakiisha wixii reer berbera ah yaa berbera qabanaya markiiba anugu meesha waa ii hagaagtay markaa saddexdaa magaalay ku koobnayd mise saddexda magaalay ku koobnayd saddexda magaalay ku koobnayd marka markiiba qoladii reer hargeysa allahu naxariista xasankeed markiiba hargeysa way waxay noqotay fido wixii say doonayn bay u dhaceen wuxuu iloobay oo uu ka tegey oo ugu wacan taariikhdiisii ahayd nin ingiriis la soo dhaqmay oo aanu kala garanayn askarta hu isu muu kala garanay waxaa dhacday in markii uu saraakiishiibu wuxuu ku xiday officers miskeena halkii laysku ogaa kee aan keeno buurta gacanlibah rest house-ka ah iyo halan ku xiday ta kale aan laysla ogeyn waxay ahayd declaration inaanu bixino annaa inaan bixiyo may ahayn isaguna inuu bixiyo may ahayn haddaba xasankii allahu naxariisay markii oga dad u noqdeen yunbuu arkay inay wax walba hagaagsan yihin markaa wuxuu shiriyey officer smiski uu shiriyey saraakiishii bara saabkii iyo wixiisii oo dhan iyo waxaas oo dhan as meeshii waanu qabsanay wuxuu kale ku daray hadalkiisii inqilaabkan maanta dhacay waxa weyaan soomaaliya oo dhan makuwada dhacay daa-uud baa noo madaxa ila wax wax yar baa ku dilaya gebigaagabe kelmadoo kaas maxaa ku dili karta koob iyo tobankiina waxaa hadlay idaacaddii muqdisho wax waliba normal bay ahaayeen marka raggii uu la taliyay bare saabka ahaa iyo raggii oo dhammi markiiba waxay doonaan raggii kaley garanaya inay dulkooda haya halkan ahaa mindajiri ku jiray soo dhex gaadeen waar meesha aan qabanno markaan horta kuu sheegana ma jecli inaan qabiil iyo waxaa ka hadlo laakiin taariikh baad weydiisay taariikhda haddaan ruta laga sheegin macno ma leh waxaa dhacay bare saabka hargeysa ina jingeli buu ahaa chief secretary ina xasan qabli buu ahaa qambi buu ahaa d c-gu wuxuu ahaa ina cali caateeye muxuu ahaa boliisku jaamacali qorsheer buu ahaa wax walba meel bay kasoo wada jeedeen marka isaguna kamuu fikrin oo muu odhan nimankan adugu waramaysa may ka ageens noqon oo nin waxaa hoos eegayeba ka waran burco maxaad yeeshay adugu sada wuxuu qabatay burco horta rutaan u sheegay burco waxaan ku yihi bahashii isagu maydu lahayn ahayn kana saraakiishii burco annaga isu haamaynay annagaa xukunna burco waxaan hona waxa weyaan dantiina yaa nagu kaliftay ila waa weydiin inaan subuur nin waliba laba faras iyo laba ay leeyahay oo uu yahay subar iskeele officers miska aanu xukune dantiina nagu kaliftay waad qabsateen markaa gacantaa ku dhigteen marka askartii markaan waxay u sheegay way farxeen gacantaanu burco dhan ku dhignay yaa haystay markaa burco xagga milatariga barasaaa burca haysta milatariga markii hore waxay la joogay cabdulaahi yuusuf iyo caydido markii hore ila joogay laakiinse nin baarqab la odhan jiray ayaa markii dambe isagu burcay la joogay markaa waa loo yeeday baarqabkiina wuxuu tegey xamar marka ninka qure ila jooga aniga meesha waa cabdulaahi yuusuf weeye marka weliba isagu wuu xanuunsanayay dhakhtarka ku jiray yaa bare saabka waa cabdiraxmaan tuurba bare saaba yaa boliiska haysta cumar yarahana hagan jooga marka dhammaantood waad soo qabteen jeelkaa dhigteen miya jeelkaan dhignay waxaan idhinba meeshiisii yaanu intaanu gaar kaga qabanay reer burco baabuurkayga inta dhururi ku dhacaysay iyo inta nacnac ku dhacaysa iyo inta sharwaan cumadahan rashwaaniga ku dhacaysa waad yaabaysa cirki waa isla boodeenba
way berberana ka waran haddii saddex magaalo salaacayna horta berbera waxa dhacay markii ay qabsadeen ya ee la yiri way fashileen wixii wax walba way qabsadeen horta markii hore iyo waxay siiyeen baxsada in la baxsado in layskuma ogeynba markaas waxay jabuuti gala jabuuti xaggaa u dhaceen bulxaar iyo xaggaasay mareen markaasaa waxa dhacay in jidka lagu qabtay oo militariga ay haysteen somalilandka ahaa yaa soo qabtay nimankii in wahaag cabdilaahi waxaan marayna iyadoo hargeysa gacanta lagu dhigay wax walbaad qabsateen xasankeedii khudbad jeediyey uu leeyahay in daawuud baa noogu madax ah waddankii waanu qabsanay saraakiishii inkastoo aada sheegtay in hubsiimalaani ay jirtay waxaa kaloo sheegtay burco oo marka hore baana cidi kaaga sareen militariga inaad si fiican u qabsateen qolada berberina ay qabsatay inkastoo markii dambe fashiladu ay imanayso ay iyana fakadeen marka bal ka waran sidee marka fashiladu ay ku timi maadaama saddexdii magaalaba gacantaad ku dhigteen fashiladii waxay ku timi awalan uu la shiray xasan militariga uu la shiray barasaabkii iyo culkiisii oo wixii aan duwanayna u sheegay yihiin waa inqilaabka u inqilaab aanu samaynay taasu mid bay ahayd taas ta labaad ee kale waxa weeyaan militarigii meeshan joogay yaa ragna waxay diidaneen inqilaabka ragnana inta badanina inqilaabkay ogolaayeen marka halkaas fashilaad baa kimi labadii askari haddii midna doonayo inba halkii fashiliyo midna doonayo ina baashi socoto way fashiliy marka xasan waxa dhacay waa officer misi baa loogu yimi saraakiishii reer southka ahaa dhinaca ciidanshii culkiisii marka waxa gaarka ah cabdilaahi siciid aabi iyo nin cabdixabashi la odhan jiray halkanay ku jaaj gareeyeen askartii deedna markiiba cabdilaahi rasaas bay ku rideen markiiba way dileen iyo isagoo cabdixabashi waxba may taaban wuxuu leeyay isagoo musqul baan ka galay laakiinse anigu haddaan eego aan runta ka sheego ninna waxbaa loo aanaynayo reer hebel baa loo aanaynaya nin reer hebel baa loo aanaynaya waxaan ahayn yaa askartu ku kaceen laanno ragga askarta fashiliyey isku reel bay wada ahaayeen giddi oo rag wada socdo oo isku reel may ahayn xasankeyd ba markii dambe markuu maqlay nimankii in lasoo saaray buu tow soo yidhi xerada militariga hortiisa markuu marayo yaa halkaa laga toogtay markiiba udhadhigbaxay halkii waa ninkii meesha u sareeyey dee mar haddii commanderkii la toogtayba wixii o dhanna way isla qasmeen inaa caynaanshaha markiiba kasoo baxay meeshii xeeladii militariga de corneelkiiba mar hadduu marayaba wixii way isbedeleen xasankeyd haddaba waxaa lay sheegay in cali qaadi iyo adnah aadan ay qaadeen oo waraaqo badanaanaan isloogeyn baa ku jiray jeebkiisa marka way ka saareen adniyo waa ka saaray iyo cali qaadi dhakhtarkay geeyeen nimankiioo doonaya inay dalan waxayna waa dhegeystay ninkan in waa ninka aad arkaysaane meydka ah ma taaban kartaan ilaa aanu anagu daweyno markaan anagu daweyno wax doonsa ku sameeya marka waxaa naseefgareeyey labadaa qof ee maanta labadiiba nool yihiin haddii markii waraaqa laga helo xasankeyd dicirkaana lala tegi lahaa bruuf baana lagu heli lahaa marka saasaa u dhacday baa la leeyahay deedna